kulan ballaaran ay isku yimaadeen dhalinyarada xariiqa ee qaxootiga dhalaab ayaa ahaa in lagu mideeyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool muddo 25 sano ah xariiqa ee qaxootiga dhalaab ee gobolka Waqooyi Bari Kenya kulanka ayaa soo qaban qaabiyeen dhalinyarada xariiqa iyo kuwa qurbo joogta oo muddo ka maqnaa xariiqa ee qaxootiga dhalaab hadaba markuu soo dhamaado kulanka ayaa dhalinyarada ka kala socda xariiqa ee qaxootiga dhalaab ayaa la hadlay baahda warbaahinta waxaana hadalladood ka mid ah sida tan waa ogtiin dadab waxay jirtay in ka badan 26 sano waxa ku nool dad ka badan 1 million ee dhalinyarada halkaas ku dhalatay dadkii meeshaas ku barbaaray dhamaantood dadka lama yaqaan waxa kaliya ay qaraan dadkii ay ku barteen xarunta waxaan ogtiin in dhawaan dawladda Kenya ay martay gelisay xarada dadab ay sheegtay in ay xireeso xarunta qaxootiga dadab sidaas darteed waxaan rabnaa dhalinyarada in la mideeyo in ay la helo meel dhalinyaradaasi ay iska helaan oo ka wada xariiraan kii tabaaleysan oo dhugaysto laga caabiyo kii kale ee dhalinyarada kale rabo inuu la xariiro meel uu kula soo xariiro markii maanta aad ayuu wanaagsanaa wuxuu ku salaysanaa wax macquul gal ah oo la qaadan karo taasoo ah in dhalinyarada ku nool xariiqa dhadhaab ay midoobaan gacmaha isqabsadaan iscaawiyaan kii xanuunsan kii laga dhintay kii maxay ahayd oo caawin kale u baahan kii waxbarashay laga bixiyo u baahan shirkani wuxuu ahaa shir macnihii ujeedada laga leeyahay ay tahay dadku inay xiriiraan meel walba ay joogaan fikrad fiicanna wey waxaana macnaha fikraddaasi inaga macnaha lagu dhaliyey macnihii noo soo bandhigay macnaha saacid khayr allah ka siiyo waxaanan taaganahay macnihii waa fikrad aad qaali u ah xataa dibadda iyo dalka wixii jooga iyo macnihii soomaaliya intaba aad ayaan soo kaa tikirkaas aan ugu faraxsanahay maxay ahayd oo ana tikirkeyga waa ka dhiiban karnaa aqligii adiga kugu jira walaalkaa uu ku jiraa marka waxaa waaye facebook iyo arrimaha in lagu wada xariiro oo gacmaha la isqabsado oo maxay rabtaan la noqdo aad ayaan taas fikirka soo dhaweynay ka mid ahay dadkii kasoo qayb galay maaragtay kulankani maanta kulankani kulan aad iyo aad muhiim ayuu ahaa maadaama maaragtay uu ahaa kulan lagu raadinayo qaabkii bulshadii xariihan qaxootiga dhadhaab muddada dheer ku nooleed iyo intii xariihan ka baxay dalka wadamada shisheeye sida Mareykanka Yurub iyo wadamada kale ee Afrikaanka ama Soomaaliya ka taqaanay qaabkii la isku xiray la maadaama bulshadan ay tahay bulsho muddo fara badan soo jirtay haddaba shirka waxaa kasoo baxay go'aamo wax ku ool ah oo aad iyo aad u muhiim ah oo ka mid ah maaragtay in la hagaajiyo bog ay ku wadaagaan in la hagaajiyo maaragtay Facebook sidoo kale page maaragtay oo asagana maaragtay lagu bandhigi karo dhammaan macluumaadka hadday ahaan leed maaragtay dhibaatooyinka hadday ahaan leed horumarka ay sameynayaan dhalinyarada ku nool xariyahani iyo hadday ahaan leed maaragtay iskaga warqabka guudmaradii shirka ballaaran ku yeelatay xariyaha dhadhaab oo isugu jiray qurbajoog iyo dhalinyaradii ku sugnayd dhadhaab shirkaasi oo ahaa gundhigiisu sidee laisugu xiri karaa dhalinyarada dhadhaab oo ah runtii jaaliyadda ugu tira badan ee soomaaliyeed ee dunida dacaladiisa ee kala jirto kuwaasoo dhammaan hoygooda ugu horreeya uu ahaa dhadhaab sidee la isugu xiri karaa soomaaliyana ay uga qayb qaadan karaan mashaakiladooda iyaga oo u fidinaya gargaaro dadka dhiban ugana qayb qaadanayo wixii tabarucaada waayo mar walba isku xirka iyo ummadda oo isku xirnaato hadba tiro ballaaran waxay keeni kartaa in ay gaaraan dad tiro badan oo ay wax u taraan waan halkan ku qabanay dhalinyartii xaradan isku keenay waxyaabo badan oo dhalinyartii u baahnaayeen baan istusinay si wanaagsan baan u falanqaynay hadafka maanta shirkan aan ka leenay wuxuu ahaa inaan isku xirno dhalinyarta dhadhaab meel alla meeshay dunida kaga nool yihiin kuwooda hadda halkan ku sugan ee dhadhaab iyo kuwooda ku sugan soomaaliya iyo kuwooda ku sugan qurbaha arrintan isku afgaranaana waxay tahay inaan soo bisanna baraha bulshada isku soo wada xiriiriye kulankan ayaa noqonaya kulanka goori ay dhalinyarta ku nool xariiqaha qaxootiga dhadhaab ay ka ka tashadaan aayahooda mustaqbalka ah wuxuuna kulankan ku soo beegmaya xilli dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ah ay dalkooda hooyo dib ugu laabteen waa Maxamed Cabdinuur Cabdullaahi TV ga caalamiga ista xariiqaha qaxootiga dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari Kenya